warsaxaafadeedkani oo ka soo baxay xarunta madaxtooyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Star ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu helinaya madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta qasriga madaxtooyada shir muhiim ah kula qaatay hoggaanka ururada bulshada rayidka ah ee ka howlgala Soomaaliland. Kulankani waxaa lagu lafaguray sidii ururada bulshada rayidka ah ay qayb uga qaadan lahaayeen arrimaha dardargelinta doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, isla markaasina ay si wadajir ah loogu hirgelin lahaa higsiga iyo himilooyinka dalka ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, doorka dhallinyarada iyo haweenka ee ka qayb qaadashada doorashooyinka, iyo dhiirigelinta aqoonta saxaafadda. Dhankoodana, hoggaanka ururada bulshada rayidka ahi waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan inay diyaar u yihiin ka gacan geysashada iyo ka midhadhalinta qorshayaasha horumarineed ee dalka. Gabagabadii, shirka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ku bogaadiyay ururada bulshada rayidka dadaalka ay ugu jiraan horumarka dalka, waxauna madaxweynuhu uga tusaareeyay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta ururada bulshada, kuna adkeeyay inay sii kordhiyaan ka shaqaynta arrimaha bulshada ee dalkooda. ugu dambeynba, warsaxaafadeedkani waxaa ku saxiixnaa maxamuud warsame jaamaca fayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud Star TV, magaalada Hargeysa, caasimadda deegaanada Soomaali.